السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتا يا خيار تشرفت لدمان تنسو دو هذا مركلة وصاحبكين عبد الرزاق إنشار مقعي قبو حنا وعبد الرزاق محمد إنشار وحان ربا مانت إنان كهالو برامج كالي رادو Diversity Visa Lottery أما برامج كالجرين كار لوتري جاتكو إيويا قانان إنتي كشانال كي غلاسو عطي وحان هوري أوغا هاللي فيديو نان كسمي سيدة فوتة أما صور كأتكو حريني سو اللوتري يعني أوغا ديل هيد ميد شروضي سو بوحيي أو أصحان لهيد بل si guud hadda waxaan rabaa inaan macluumaad ka siiyo barnaamijkan la xiriira waxaan rabaa inaan halkan sida qodobada idin kaga muuqato aan sharaxno si guud sharaxadna aan ku sameeyno aan isla aragno sida loo xareeyo lotteriga ugu horeyn marka waxaan isla meel dhigi doonaa oo aan ka hadli doonaa hortu waa maxay diversity visa lottery muxuu yahay ama barnaamijka green card lotteriga aad u taqaano lottery iska dhe muxuu yahay hortu sida uu shaqeeyaa inaan sharaxad ka siiyaan rabaa sidoo kale waxaan ku sharxi doonaa waxyaabaha laga rabo si aad u xareyso lottery maxay noqon karaan marka shuruudaha ku xiran oo adiga ahaan laga doonayo si aad u xareyso barnaamijkan lotteriga sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xagee laga xareeyaa xagee laga xareeyaa markaan ku leeyahay ma aha inaan yaani agency ama dad gooni ah kuu diraayo adigaana xareysan karo balse waxaan ku tusi doonaa website-ka saxda ah ee aad ka xareyn doonto ugu dambeyntiina waxaan isla arki doonaa sidee loo xareeyaa oo aan step by step sida loo xareeyo maadaama barnaamijka hadda uu furan yahay inaan website-ka galno aan ku tuso sida loo xareeyo iyadana waan samayn doonaa insha Allah ugu horeyn marka su'aasha ugu horeysa oo isweydiinayna waxay tahay horta waa maxay diversity visa lottery maxaa la yiraahdaa barnaamijkaas muxuu yahay intii fikir ka haysatay way ka haysataa dabcan dad badan oo waxaa jiro mar walba barnaamijkan dib ka soo fahmo marka intii aan hore ula socon iyo waxaan rabaa inaan macluumaad guud aan ka bixiyo barnaamijka horta waxaa la yiraahdaa diversity visa lottery dadkuna waxay u yaqaanaan inta badan green card lottery diversity visa lottery waa yani visa dad kala duwan ay ugu tala galeen oo categories yani ay u sameeyeen wadamada iyo qaaradaha ay u kala ugu tala galeen waxayna ugu tala galeen horta dawladda Mareykanka iska leh ayaduna gooni u yahay marka ayadu gaar u yahay maadaama yani barnaamijkan ay dad kala duwan waxay ugu tala galeen waxay sanad walba ugu tala galeen 15,000 oo visa 15,000 oo ay ka kala keenayaan dunida dacaladeeda barnaamijkan waxay ugu talagaleen inay ka faa'iideystaan dadka Mareykanka dadkoodu ku yar yahay yani wadamada Mareykanka dadkoodu ku yar yahay markaan saa leeyahay yani waxa jira wadamo badan oo laga xannibay hadda siday u xariinayaan limitki gaaray maadaama barnaamijkana uu yahay diversity oo kala duwanaansho ah oo dad iyo kala duwan loogu talagalay haduu wadan yani 15,000 oo qof ay ka galaan barnaamijkan ay ku xaroodaan ila had wadankaas waa laga xanniba waan laga joojiyaa wadamo badanana kamid wadamada sadda laga joojiyay sida Nigeria Africa marka la fiiriyo Asiana yani China Bangladesh India Pakistan Vietnam wadamo badan ayagana saaso kale laga saaray maxay ila barnaamijkan ay aad u fahansanayaan way xareeyaan limitka lagu talagalayna gaareen marka ayaga waxay ugu talagaleen dadka wadanka ku tagay barnaamijkan inay ahaadaan yani dadka ku yar gudaha Mareykanka deegaan ahaan Soomaalidu kale hadda dadka loo ogol yahay kamid tahay yaani waa maadaama Mareykanka dad badan aysan ka joogin marka loo fiiriyo qoomiyadaha kale okay waxaan isla arki doonaa marka dadka laga reebo iyo waxyaabahaas aan u soo laabto si guud barnaamijka sharaxadiisa barnaamijka sharaxadiisa hadii aan u soo laabto horta barnaamijkan waxa la lahaa diversity visa lottery la waa barnaamij iska baxtiya nasiiba sanadkiiba mar buu furmaa bisha October oo 10aad uu furmaa bishaas ay dadku wada xareeyaan bisha October marka 10 sano ugu dambeeyay hadda online oo ahaa inkastoo marxalado kala duwan soo maray oo mar post ahaan loo diri jiray amaba yani waraaqad gacan ka buuxis u ahaa foomamka balse hadda waa online qofki computerkiisu shidanaya ama mobile haduu haysto inuu internetka galo oo online u xareeyo marka shuruudo yar ku xiran ayadana aan arki doono si guud marka barnaamijkan wuxuu soo bilowday adiga dadka ugu horeeyay ee ku baxay 95 ilaa hadda oo 2019 ah si toos ah barnaamijkan dadka oo yani ugu baxaan una xarin jireen dunida daafeeda looga xareeyo inkastoo ay dhahaan nidaamka immigration-ka waxaa lagu daray oo sharci laga dhigay 90-kii balse 95-tii ayuu si toos ah u dhaqan galay okay marka barnaamijka si guud waa saas cid walba u furan yahay Soomaali yani Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka loo ogol yahay xareyn kara oo yani marka bisha 10aad la xareeyo barnaamijkan jawaabtu waxay soo baxdaa bisha 5aad sanadka xiga tusaale hadda kale bisha 5aad yani bisha 10aad oo lagu jiraa 2019 markaad xareyso jawaabaha waxay soo bixi doonaa 2020-ka bisha 5aad bishaas marka cidii la doortayna waa la doortay cidii aan la dooranina lama dooran balse ayaga sanad walba waxay ugu tala galeen 15,000 oo fiise oo barnaamijkan cidii uu nasiibkeeda saacido oo hesha ah ay heli doonto markii interview-ga iyo process-ki ay soo dhameystirato
اوكي برنامج هو برنامج نوعاس سي جود وان اسكا برنامج لك قف البي نسيب كيس حرينتي سهرنا اي فري اسكتها عيد لعك ها غادي سي سنجرين يكستو اجرا ويب سايت يا بين ابورا او دتك لعق ويديستا قلوين اجنسي او دها انغا كشقينا سيده دو غوليسن لهيد وحصلنا هو وحس كفيغا marka cid ogaan kartana mal cid guuleysanayso barnaamijkan si good wa iska barnaamij la wada simayay baqtiyana seeba okay aan ka tagno markaas aragtidaas guud ee aan ka qaadanay waxaan rabaa markaa inaan ku tuso yani shuruudaha waxyaabaha laga rabo si aad u xareeso lottery waxyaabaha laga rabo waxa kamida yani adiga ahaan si aad u xareeso qof Soomaali maadaama aad tahay ama even yani dunida oo dhan shuruudaha waa same horto inaad kamid tahay yani inaad u dhalatay mid kamida wadamada loo ogol yahay mid kamida wadamada loo ogol yahay waa inaad u dhalatay oo mid kamida wadamada loo ogol yahay maxaan ka wadaa adeyt waxaan ku sheegay in yani ay jiraan wadamo laga reebay sida Afrika kale marka la fiiriyo Nigeria kale to inay tahay yani wadamada laga reebay ay ku jirto okay meeshan hadda waxa iga muuqdo instructionski halkan waxaad ku aragtaa hadda fiisiyash available ka ah diversity visa lottery dadka hadda xareenayo in contention kun diversity visa ay available yihiin oo ay heli yani diyaar yihiin cidii soo baxdo way guuleysataa yani contention kun ay ugu talagalay ayaga limitka inay qaadaan balse dad adiga 12 million ah xareeyo sida hadda ay sameeyeen yani qiyaasadku ugu dambeeyay hadda ay soo saareen 14 million iyo dad ka sii badana sanad walba xareeyo marka waa dareemi kartaa sida barnaamijkan uu loogu tartami karo markay dad number inta leeg ay xareeyaan okay marka waxaan rabaa inaan ku tuso listiga ama wadamada loo ogol yahay markaan ku leeyahay waa inaad ka soo joodaa mid kamida wadamada loo ogol yahay halkan waxa kamida waxa ku qoran yani dalalka listiga wadamada loo ogol yahay barnaamijkan oo eligible ku ah okay waxa ugu horeeyso qaarada Afrika marka intaan wadan waa loo ogol yahay waa kana dalkeena Soomaaliya uu kamid yahay dalalka eligible ka oo xareyn kara marka dadka ka soo jeeda Nigeria kaliya laga reebay Afrika inta kale way xarin karaan Afrikada kale dhan way xarin karaan marka laakiin Nigeria waa laga reebay oo yani looma ogola sababtoo ah limitka loogu talagalay gaaray Nigerian kan aad u fahansanay barnaamijkan muddo dheer aad in wax xarin jireen marka adiga sanad dhow ayaa laga reebay okay Asianko kale sidoo kale dad aad u xareystay ahaayeen limitkii gaareen wadamo badan sida Vietnam waa laga reebay Philippines waa laga reebay Korea Koonfureed waa laga reebay Pakistan India China Bangladesh waxa soo dhan waa laga reebay eligible uma aha okay iyaguna limitkay gaareen marka taan waa isla fahanay Soomaali waa kamid tahay waa kana North America kala dadka Canadianka ma xareen karaan Mexicanka ma xareen karaan jasiiradaha Bahamas marka laga reebo dadka ka soo jeeda okay Europe kala sidoo kale Ingiriiska umba laga reebay United Kingdom marka reebitaanka xiran tahay marka waa inaad ka soo joodaa mid ka mid ah wadamada loo ogol yahay dabcan taas haddii Soomaali tahay waad buuxinaysaa oo waad ka mid tahay wadamada loo ogol yahay qodobka labaad uu ku xadidayo waxa waa ugu yaraan shahaadada dugsi sare inaad haysataa oo aad tahay qof yani wax bartay ama dugsi sare ka baxay ugu yaraan shahaadada dugsi sare haddaan haysan waxa kaaga filan 2 sano oo khibrad shaqo ah yani 2 sano khibrad shaqo ah haddaad haysato way kaaga filan tahay shahaadada dugsi sare haddii shahaadada dugsi sare haysato fasalka 12aad uu ku dhamaado shahaadada aad haysatana way kaaga filan tahay 2 sano khibrada okay haddii shahaadada dugsi sare haysato ama jaamacad hadda aad bilowday oo jaamacad aad bilowin wado waa okay haddii dugsi sare mar ah xaq u dhaaftay taas okay uma baahnaad khibrad shaqo iyo waxas marka halkan aan ku tuso khibrada shaqo iyo waxyaabaha hadda aan ka hadlaayo meeshaan hadda waad aragtay eligibility ga qaybta ah aan tagno waxyaabaha requirements ka qofka laga rabo eligibility ga si aad eligible ugu noqoto requirement 1 number yani waxa ugu horeeyo laga rabo waa inaad ka soo joodaa wadamada qualify ga ah ama wadan loo ogol yahay inaad ku soo joodaa wadamada loo ogol yahay mid kamida waa inaad u dhalatay waxaan kale wuxuu ku leeyahay hadii aadan u dhalan wadan yani xaaskaaga kale yani wadamada aan loo ogolayn oo kale hadaad u dhalatay oo xaaskaaga ma qofka aad wada joogtaan ay ka soo joodo wadamada loo ogolay mid kamida waad xareyn kartaa wax noocaas oo kooda waxa aad anagana ma qusayaan laakiin requirement number 1 waa inaad ka soo joodaa wadan loo ogolay anaga waan loo ogolay dabcan okay lambarkaas waa soo buuxisay kana ku soo haray oo labadan ku sheegay educationka yani ugu yaraan qofku waa inuu haystay dhahayn educational yani educational waa inuu haystaa qof wax bartay oo yahay high school ugu yar halkaan ay ku cadahay high school at least education waa inuu haystaa ama yani waxa uu dhigmaa adiga dugsi sare baa laga rabaa marka taas waa dugsi sare ama qofku inuu haysto work experience hadii aad haysato shahaada dugsi sare way kaaga filanta laakiin work experience ayaga si u yaqaanaan
waxay ku leeyihiin 2 sano shaqo khibrad shaqaha laga rabaa baas faafiyeer 5 sano la soo dhaafay aad soo qabatay. Shaqadaas aad qabanaysana waa inay u baahan tahay ku yiri at least ugu yaraan 2 sano oo training ah. Shaqadaas aad macnaha aad ka soo shaqaysay waa inay tahay shaqo haya macnaha oo u baahan ayada laftirkeeda training hore in lagu siiyo 2 sano ama yani ugu yaraan oo training u sii baahnayd. Marka waa dareemi kartaa sida nidaamkooda shaqo uu adag yahay. Inta badanna yani Afrika waa iska dhib badan tahay shaqooyinkooda iyo shaqooyinkana in la iswaafajiyo. Balse meeshaan website-kan oo Ownet Online la dhaho ayaa waxaa ku kaytan shaqooyin aad u fara badan. Halkaana marka waxaa ka heli kartaa shaqadaada, website-kan inta gashaad baari kartaa shaqadaada ka fiirin kartaa. Haddii shaqadaada ay meeshaan ku jirto, minus yani waa la ogol yahay shaqooyinka ayaga ay ogol yihiin waay. Shaqooyinka la aqbali karo waay. Laakiin shaqooyin badan waxaa jira annaga aan yani qabanno haddana aan ayaga u diiwaan gashanayn. Marka saasay ayadana ku qeydeen marka waxba la xal gaar rabaa inaad 2 sano oo waxbaro yani high school macna waxaan ka wada shahaada high school inaad haysato ama 2 sano oo khibrad shaqo inaad haysato labadaas mid ah hadii aad buuxiso waad xareyn kartaa lottery. Okay, sanadan lottery waxa ku cusub passport awal kuma jiri jirin muddada 20 sano ayuu soo socday 20 sano kasii badan uu soo socday kuma jiri jirin lottery in lagu xareeyo sawir macna passport aan ka wada afwan passport ayaan ka wadaa sawir mar walba asaga waa waajib balakin passport sanadkan 2019 ku soo kordhiyeen barnaamijkan DV 2021 ay dhahaan ama ay ugu yaraan DV 2020 marka passportkaas isagana waa waajib sanadkan wixii ka bilowdo inuu qofku haysto passport aan u laaban marka waxaan hadda aan idin akhrinayaa waa instructionski instructionadan ayaga soo daayo macna bil walba inta xareynta ka horeeyso dhigan. Okay, aan idin tuso marka arinta passportka oo ah arin sanadkan ku cusub. Waa arkaysan meesha new for DV 2021 aku qoran. DV waxay ka soo gaabeen diversity visa 2020 waxay ka wadaan xilligi processka qofka hadda xareeya oo processkiisa socon doono oo interview uu mari doono safarada uu tagi doono. Sanadkaas waa sanadka uu ku aadan yahay. Macna saasay magac ugu bixiyaan sanad walba. Physical year waxa la dhahay qaataan ayaga. Okay. Taa isla garanay marka passport haddaan haysanin yani sanadkan yani waa iska adag tahay xareynteeda. Okay, passport marka haysato marka maxaa laga rabaa qofka passport xogta uu soo gelin doono waan arki doonaa step by step. Passport marka laga rabaa country of issue wadanka passportkaas iska lahaa oo issue gareeya laga rabaa tusaale haddii passport marka kale marka inta geliso countryga Soomaaliya yani wadanka marba passport aad ka haysato hadii wadan kale passportkiisa ah haysato halkaas inaad geliso xogta passportka marka sanadkan foomka waxaa lagu soo diray passport number wadanka passportkaas iska leh iyo xilliga uu dhacay date of expire. Marka qofka yaa laga rabaa passport principal entrant waxay dhahaan ama principal applicant qofka mar walba foomka hoggaaminayo tusaale family tihiin yani waxa aabaha wuxuu rabaa inuu xareeyo aabaha familka wuxuu rabaa inuu xareeyo asaga kaliya passport laga rabaa asaga markuu xareeyo oo uu dhaho married ahay waan guursaday familka intiisa kale waa lagu hoos qorayaa sawiradoodu soo gelinayaa balse ayaga passport laga marabo. Hooyo hadday xareynayso ayadana ninkeeda iyo caruurteeda way ku hoos qorayeen ayada kaliyeeda laga rabaa passport. Mar walba marka waxaa laga rabaa qofka principal applicantiga ama principal entrantiga ay u yaqaanaan oo foomka hoggaaminayo. Marka passportkaasna waa inuu yahay passport unexpired international passport ah. Yani passportkaas waa inuusan dhacsanayn uuna yahay passportada caadiga oo lagu safro internationalka ah oo uusan ahayn waxyaabaha domestic ama local ahaan loogu talagalay oo uu yahay passport international ah oo passportada caadiga lagu safro. Internationalkan ku leeyahay waa caadi passportka naga Soomaaliga kale waa standard waa passportada lagu safro balse qaar waxaa jira waxyaabo travel document oo local ah oo gudaha loo sameeyo. Marka passportkaaga waa inuusan dhacsanayn uuna yahay mid yani international ah. Okay, unexpired marka waxaan ula jeedaa unexpired dadka qaar waxay isweydiinayaan war passportkayga aniga hadda wuxuu dhici rabaa sanadku cusub bishiisa koobaad ama wuxuu kuleeyahay wuxuu dhici rabaa bishii 18 soo socota bil dhamaadkeeda. Arinta rabaa inaan kuu sheego waxay tahay hadda barnaamijkan maadaama bishan 19 October uu furan yahay markuu barnaamijka xiro bishii 19 ah xirmo oo bishii 19 ah hadii passportkaaga xilligaas uu dhacaayo shaqo kuma lihid adiga ha ka walwalin waadna ku xareyn kartaa bishii 20 hadduu dhacaayo ku xareyn kartaa sanadku cusub bishii 1 hadduu dhacaayo waa ku xareyn kartaa bisha ugu dambeysa sanadka dambe yani waxaan ula jeedaa xilliga marka ayada la taagan yahay unbaa muhiim passportkaaga inuu valid yahay oo shaqeynayo. Okay, haduu markuu shaqeynayo maalinta aad la garanaysid oo uu saxan yahay waad ku xareyn kartaa adiga shaqo kuma leedahay haduu bil kadib dhacayo haduu 2 bil kadib dhacayo sababtoo ah ayagu way arkayaan passportka aad soo gelisay xilliga uu dhacay. Haday ku doortaan maalinta interview marka tagto
way arki doonaan xilliga saxda ee baasaboorkaagu u dhacay markaad xariinaysay balse inuu valid ahaa uu shaqeynayay. Taana halkaas intaasaan idinka leeyahay. Okay, waa isla garanay sanadka marka arintaas baasaboorka ayadana ku cusub. Marka waan filayaa si guud inaan isula fahanay shuruudahan oo aan isla meel dhigno isla qaadanay. Waa tahay marka xaggee laga xareeyaa? Yacni si aan u xareeyo barnaamijka xaggee laga xareeyaa? Dad badan oo caalamka daafiis ku sugan ayaa victim u ah waxa loo yaqaano websiteyo been abuur ama fraud ah ama scammers ah, kuwa dadka lacaga weydiisto, waxaasoo dhan yacni dad badana ku dhiban oo sanad walba ay lacaga kaga qaataan oo ay dhahaan waad guuleysanaysaa. For example, aan ku tuso marka hadda aan ku tuso tusaale aan dhaho green card lottery oo kale haddaad qorto, qofka inta badan magacaano dadka inta badan ugu yeeraan green card. Okay, afan green card lottery magacaasi dadka iska yeeraan diversity, waxaas inta badan wax qoran ma lahan. Okay, marka qofka markuu rabo inuu barnaamijkan xareeyo waxaa laga yaabaa Google-ka inuu sidaa u geliyo. Sidaa u gelisad ma xumo, nasiib wanaag, balse website-ka saxda haddaad taqaano oo kan ah dvlottery.state.gov haddaad taqaano si saxa u arki kartaa meeshaan waa kanaa, halkaanu ku jiraa waa midka ugu koreeya electronic diversity visa. Okay, balse dadku inta badan waxay ku dhib qabaan websiteyo kale oo been abuur ah sida kuwan oo kale, midkan oo kale .com ku dhammaanaya fiiri. Green card uu ku yiri .com, qofka kaasuu galayaa marka uu isdhaho buuxi lacagaa la weydiinaa, kana ka mid a usgreencard.com. .com haddaad aragto yani waa inaad isaga cartaa, kan waa qaybta USCIS-ka oo citizenship-ka waxaas la xiriira ayagaa iskale. Okay, marka mar walba waxaa arkaysaa websiteyo been ah oo .com ku dhammaanaya, balse mar walba waa inaad ogaataa websiteka saxda ah oo dawladdu ay leedahay ama calaamadaha lagu garto websiteyada dawladaha ay leeyihiin inuu u dambeeyo .gov. Haddii websiteyo kale aad aragto xataa qaar waddanka magaciisa oo kale sida hadda waddankeena oo kale .so oo kale ama waddanka magaciisa, calaamada ugu horeysa oo waddanka uu leeyahay oo koodka internetka ah, balse hadda Mareykanka waxay isticmaalaan ayaga .gov. Marka DV oo diversity visa ah lottery .state.gov, state waa department of state oo wasaaradda arrimaha dibadda. Marka .gov websiteka saxda marka waa kana. Marka websiteka saxda ana waan ku tusay waa kana, halkaanaad ka xareyn kartaa websitekana si toos u booqanaysaa markuu furmo bisha 10-aad oo hadda lagu jiro uu furan yahay, halkaanaadna ka xareynaysaa. Marka halkaanaad ka xareynaysaa si sax ana step by step aan ku tusi doonaa. Okay, sidee loo xareeyaa waa su'aal aad muhiim u ah. Sidee loo xareeyaa? Marka maadaama barnaamijkan yani uu yahay barnaamij iska free ah, qof walbana u furan, Soomaaliya ay ka mid tahay dadka dalalka xareyn kara, adigaan idaawanaya marka waxaa awooda inaad si buuxda u xareysato adigoonan cidna raadinin ama agency aanan oga baahanin caawimaad iyo wax noocaas ah. Simply ciddii yani caawinaad oga baahato waa goonida, laakiin dad waxaa jira ilaa xad lacagu ku bixiyo oo dad kale lacagu u diro oo dhaho ii xaree barnaamijkaas saas ii samee, hadhowna xogtooda ay qaldanto. Mar walbana barnaamijkan xataa iyaga waxay ku taliyaan qolada lotariga ama department of state-ka oo iskale ayaga maamulo waxay ku leeyihiin oo instructionada ka mid ah inaad adigu xareysato, gacantaada ku xareyso, yacni si aad uga fogaato ilaa xad qof haddii waxaaga aad u dhiibato laga yaabo magacyadaadii waxaaga inuu aad u qaldo. Laakiinse marka iyadee ma xumo qof aad la joogto ama aad ugu kalsoontaho kale, dad aad wanaagsanaa jiro dadka caawiyo inuu ku caawiyo qofkaasna kuu xareeyo. Okay, laakiin waxaa yani ilaa xad loo baahan yahay qofkaas inuu yani dadkaas ii xareeya leedahay in dad barnaamijkan khibradna u leh, adigana aan waxba kugu dhibaateynin inay yihiin. Dad badan waxaa jira markay guuleysteen kadib xoogahoodii qaldameen oo dadkii u xareeyey yani aysan si carefully aysan ugu xareyn maadaama qofkan barnaamijkan buu u arko wax aan maartay muhiim ahayn ama asagayba uu kugu arko inaad yani soo baxaynin wax noocaas niyad iska geliyo uu xogtaada iska galgeliyo ama wax yani data qaldan uu kaa geliyo. Marka muhiim in markay yani xogtaada aad la socoto, haddii lagu xareynayo xataa ay tahay xog aad gacantaada adigu ku qoratay oo aad tirsaan iyagu qorsaan iyagu qorsaan iyo qorwaa gartay. Marka sidee loo xareeyaa runa marka inaan isla fiirino. Okay, website-ka hadda waa kana intaan ku qoray green card lottery amaba lottery laftigiisa hadaa ku qorto, muhiimadu waa inaa website-kan aad heshaa. Website-kan waa inuu kuu soo baxaa kor hadda hadaan ku qoro waa ii diyaarsan yahay aniga oo dv ba haddaan taabto waa kaasa kor iigu jira, balse haddaa google ku qorto waa halkaas dvlottery.state.gov waa inuu yahay, ama saas u gal ama halkan ka gal. Okay, kanba aan ka galno simbali waa tahay. Marka
وكان وسيدك وهو نصو كعي هذا هذا وشقينا يا كو هرت قف كمر كوسو قالوا أنت بدنتك عيد الوقت فهم يسوا وحن كتني لها إنستركشن هذا يعني أخرين هل كانوا إنستركشن هذا كجرا هذا عن إدين أخرنا يا وكو أنا وحن هذا عن إدين أخرنا يا أسدد طبعا كبيجة هل كان معناها وسيدك قبتي سكري ساريهين أو حكولي يا إنستركشن هذا عن فيري after reading the instruction kulay kadib intriga below oo yani apply variables instructionada wax badan ka fahmi doonta aniga waxa kuwana hadda waa ii furan yahay macluumaad aad u far badan ku jiro sawirka kamida waxyaabo badan uu ka hadlayaa marka iyo su'aalo waxyaabo faaqiska loo yaqaan oo su'aalaha soo laabta ah inta badan oo dadku is weydiyaan marka su'aalahaas uu kaaga jawaabaya intaas oo macluumaad ku jiro marka ayaga instruction in la akhriyo mar buu fiican tahay وهكذا مركا instruction هذا سالك سيكوجران أنت واحد كوجر مركا photo examples سيكوجرو photo examples كا فيديو هراء جري أنك سمي صور كسر الله هجاجيو photo examples كان لفت الكود أنك كنت سوي صور هراء أو سنبلها إذا هالك سات كجت تحرى عيسى أوكي مركا أنك سو تجو begin entry يعني راهو وان بلاي برنا مركا إنا حرين أبلاي guarantee أن بلاي بنهاد begin entry أن ثابنا يا سي أن أنا جبرامج كوا أبلاي جريو وكان قاندانا اي سو فرمتي مركا بيجن انتري كو دفتي بيجن انتري غاسنا هو مركا او فرين هي كلي او صوبها انت كوريس ويب سايت كمبل ميل معنا مغلي كرتيد مركا بيجن انتري يا نيري ميش ابليكانت يعني ان كخرين ايا لي كيناي وحان يركا هان غلنها مركا او لو يقان اوثنتيكيشن كود و فور سكيورتي ويب سايت كا اسكالو استعماله وحيابها كريس يو اما روبوتس وحيابو نعاس يهوبينايان اما هيومن انو يقفكا مركا تي 3 او كلا انجليو بي اوكي authentication kasmka galiso submit aad hado si sahlan waxa ku furmaayo page kan oo ku furmaayo waana meesha xogtaada aad ku qori lahayd form kan sida u buuxiso ay jawaabtaadu ku soo bixi doonta waa muhiim marka inaad si carefully u xareyso waxa kale oo marka aan rabaa inaan bilowno mar walba marka xareynays dad waxa jira magacooda koobaad inta ku qoraayo magaca baa inta ku qoraayo si simple ayagoon u fiirinin laakiin nidaamka u dagsan ayaga oo qaabka wax u qoraan ah ma aha hadaf meeshan first name magacaaga inta laga raba magaca abah inta laga raba magaca awgana waa last name marka mar walba magacaaga inta ka bilaabin magacaaga waa kana first name aad leedahay magacaaga magaca abah iyo magaca familyka ugu dambeeyay ayaga sidaan standard ahaan u qoro ayaga sidaan yaani rule kan ayaga dagsaday marka inagana kulli sida ayaga ay dhahayn ha loo soo qorun baa u qorina waa gartay marka simply magacaaga halkaan ka bilaabisa just aan waxa rabaa hadda inaan isticmaalo sawir oo iska ah sample ah maadaama sawir oo ii diyaarsan yahay hore aan footada oga hadlay sawirka aan oga hadlay oo aan sawirka aan soo jaray hadda marka waxa rabaa inaan kula wadaago macluumaadka aan galgaliyo simply macluumaad information qof kale leeyahay ma rabaa inaan qaato xog kale sawir qof leeyahay ma rabaa inaan ku xareeyo kaliya waxa rabaa inaan isticmaalo sawir aniga aan jaray oo Google ka aan ka soo qaaday oo aan intus doono araba inaan jaro aan ku xareeyo gudaha igu jiro okay sawirka sida loo habeeyo hoos aan ku soo qori doonaa description ka hoose video hore jira ma linkiga hoosna idin soo dhigi doonaa marka waxaan rabaa inaan ku tuso just xog yar magac waxaan isticmaali doonaa wiil yar oo abtiyaan u hayaa Cabdi Cali Cabdixamiid la yiraahdo rabaa magaciisa inaan ku buuxiyo sawirkana sawir kale ka duwan information ka isticmaali doona marka waa wax iska wada simple ah si aan qofna xogtiisa aan u qaadanin ladmi magac ugu horeeyo inuu yahay Cabdi Xamiid oo kale okay wa magac ugu horeeyo Cabdi Xamiid magac aab oo ah Muhammad Yusuf okay mar walba barnaamijka marka xareynayso capital no isticmaali kartaa small no isticmaali kartaa muhiim ma aha aaraf laakiin mar walba magac marka qoraysa xarfaha horeeyo waxa laga dhigaa capital okay marka hadda magacan qofkan waxa la dhahaa Cabdi Xamiid Muhammad Yusuf okay Cabdi Xamiid Muhammad Yusuf waxay ka dhigan tahay marka aniga hadda maadaama qofka horta looma ogolo inuu xareeyo laba jeer hal jeer ka hal mar ka badan inuu xareeyo lama ogolo simple maadaama aniga applicantiga aan kamid ahay dadka applicant yani try isku dayaya saasan daatadeeda hadda aan u gelinayna maadaama aan rabo ilaa xad inaan dirno on submit aan dhahno taana waa inay la fahantaan laakiin xogtan isticmaalaya xog qof kale leeyahay ma aha dabcan waa wiil yar abtiyaan waa magaciisa saddexan dabcan sawirkan uu ka duwanaan doonaa okay Cabdi Xamiid Muhammad Yusuf Angeliye laakiin mar walba ogow magacyada dadka way soo ekaan karaan laakiin sawirka iyo emailka lambarada waxa saa lagu kala duwanaan karaa qasab ma aha magacaaga
cid kula wadata inaysan jirin. Dad waxaa jira saddexda magacba iska eeg oo barnaamijkan xarinaya, balse isku sawir ma noqon karaan, isku email ma noqon karaan, emailada dadku lagu kala saaraa iyo xogta kale, laakiin magacyada mar walba isu ekaadaan oo dad Soomaalida meeqa magaca isku ilaa magac afraad isaga eg. Marka taana waa inay caadi iska ahaataa, waysan waxba u arag dadku. Okay, marka Cabdixamiid Maxamed Yuusuf, Yuusuf waa magac awoowe. Marka magacaan magaca koowaad, magaca labaad, magaca saddexaad. Marka mar walba meeshaan ha ka bilaabin qoraalkaaga inta ka bilaabo, maadaama magacaaga inta lagaa rabo inta ku xiji awoowga usoo laabo. Marka last family name waa magaca awoowe. Okay, taa waa isla fahanay. Simple, marka aan dib usoo laaban wax yar, genderkaaga marka female iyo male waxa aad tahay waa iska cadahay, halkan geli. Okay, inta waa xilliga bisha iyo sanadka iyo aad dhalatay. Meesha marka dadku waxaa arkaysaa qof dhashay bishii koowaad, wuxuu kuleeyahay bishii koowaad bisuu gelinaya, intana wuxuu gelinaya bishii koowaad maalinta shan ahaydaan dhashuu kuleeyahay. Just saasuu iska dooranaya sanadka. Lama rabo meeshaan simbal, waxaa la rabaa laba dhijit, laba god inay galaan. Ayaga waa artaa laba dhijitay diyaariyeen meeshaan, laba dhijitay diyaariyeen. Marka markaad dhahayso bishii koowaad aan dhashay, bishii koowaad waa inaad 01 dhahdaa, 05 maalinta shan ahayd, ilaa tirada ay kasoo sagaal ay soo dhaafayso oo labolabo ay noqonayso koowaad markay tahay waa inaad 01 aad raacisaa. 00 yani tirada lambarka 0 bish 8 inta 08 waa inaad, yani every 8 waa inaad dhahdaa. Okay, sanadkan iska doorto magaca aan isticmaalayo, inkastoo 2011 wiilkan uu dhashay abtigan waa, haddana waxaan isticmaalayaa aniga iska sanad virtual iska 2000 iyo macnaha 1999 iska dhex sanadka saxda oo gelisay adiga geli meeshan. Xogta saxda oo isticmaalayso ha noqoto sanadka dhalatay, iskana hubi meeshan waxaa laga rabaa month inaad iska fiiriso, day aad fiiriso. Marka inaadan iska gelinin oo halkan bisha ay kaa noqonin, halkaasna ay kaa noqonin, marka taana waa muhiim. Marka waan gelinay xilliga dhalashada, magaalada ku dhalato kale qofka ledmi, meeshaa ku dhalatay aad gelin kartaa, meeshaa ku dhalatay aad gelin kartaa, xogtaada waa muhiim. Marka meeshaan waxay ugu talagaleen ayaga qofkii inuu dhaho Perth City lama yaqaan unknown way, laakiin yani maadaama baasaboorkaagaba ay ku qoran tahay, waa muhiim inaad geliso si saxana u geliso meeshii aad ku dhalatay. Magac doonta ha lahaato, muhiim maaha meeshaan yani inay meel la yaqaano noqoto. Okay, waddanka aad ku dhalatay, marka waddanka aad ku dhalatay aan dhaho Soomaaliya, anaga hadda maadaama Soomaali aan nahay, Soomaali oo kale inaan ku dhashay kasoo qabo, intaas marka waan soo isla soo garanay. Marka meeshaan imow, meeshaan inta badan dadka qaar waa ku wareeraan Country of Eligibility for DV. Ana hadda waxaa idin tusay meeshaan waddamada loo ogol yahay lottery inay Soomaaliya ka mid tahay. Soomaaliya waddamada loo ogol yahay inay ka mid tahay lotteriga barnaamijkan, yacni dadka xareyn karaan oo la jeedaa waa kana, yacni Soomaaliya waa waddamada loo ogol yahay. Marka halkan marka isaga wuxuu ku leeyahay Country of Eligibility-gaaga, Country of Eligibility normal wuxuu noqon karaa waddanka aad u dhalatay. Hadda ana kora Soomaa, yani Soomaali baan aan Soomaa, yani waddanka u dhalatay noqon karaa. Marka hadduu waddankaaga ka mid yahay waddamada loo ogol yahay, meeshaan yesterday isaga deynaysaa. Tusaale, hadda Soomaali kale waddamada loo ogol yahay, uma baahna meeshaan inta noo dhaho inaan halkan soo furo, balse fiiri meeshaan Nigeria oo kale, hadduu waddamada loo ogol yahay ma aha, waa waddamada laga reebay. Marka qofka Nigerian-ka ah markuu barnaamijkan hadda isku dayo inuu xareeyo, ma la aqbalayo, ma la ogolaanayo. Marka meeshaan uu sheegtay yacni ama waddanka uu kasoo joodo waa Nigeria looma ogola, balse meeshaan wuxuu dhahayaa isaga no, oo wuxuu sameynayaa waxa ay u yaqaanaan claiming of eligibility. Waddanka luu sheeganayaa meeshaanu no leeyahay, waddankan u dhashay ma aha waddanka eligible-ka u ah. Meeshaan markuu no dhaho, waddanka uu sheeganayo inta ku qornaayo, marka waddanka uu sheeganayo marka shuruudaha ku xiran waa inay maxaaskiisa tahay ama wax, yacni labadiis waalid mid ka mid ka soo joodaan, waxaasaa ku xiran. Balse anaga haddaan Soomaalina, meeshaan yesterday u deynina, meeshaan in active way ma soo dooranaysid, waayo Soomaali baa tahay, waddamada loo ogol yahay ka mid tahay, waa yes, yesterday ku dhaafaysaa. Okay, hoos soo deg. Meeshaan waa meesha la isku haysta marka, bas sanadkan lagu soo daray. Meeshaan waa meesha sanadkan xogta lagu soo daray oo aan idin tusaayay. Okay, passport information aan lahaa, awal ma lahaan jirin, foomka hadda lagu soo daray. Sidii oo kale u qoreysaa marka, last family name, first name iyo middle name. Marka magacaaga ka bilaabaysaa mar walba. Ani marka maadaama aan magacaan isticmaalayo kanan qaadanaya. Okay, okay, marka magacyo saddexana qoreysaa sida passport-ku uga muuqdo. Passport-na marka gelinaysaa marka. Marka maadaama passport number la rabo inaan geliyo, anaga hadda Soomaali, passport-keena calaamada xarafkaas uu ka bilowdaa B oo kale 00. Marka waxaan iska leeyahay tiro caadi aan gelinayaa, ma rabo inaan ku xadgudbo dadka kale xogtooda. Marraba dadka kale xogtooda inaan ku xadgudbo, yani waxaan maadaama wax simple aan isticmaalayo uu yahay, information-ka aan isticmaalayo dhan waa wax iska virtual ah oo simple ah,
ma aha marka wax oo aan 1 2 3 4 5 6 aan geli soo adi baasaboorkaaga siduu ugu qoran yahay qaybta kore ee baasaboorka unbaa ka fiirinaysaa sawirka yacni dhinaciisa midiga p uu ka bilaabanayo p00 tirada ku xigto marka sidooda u wada gelinaysaa okay taasna waa baasaboorka numberkiisii inta marka xilliga baasaboorka uu dhacayo aan iraahdo yacni aan iraahdo bisha 1aad sanadka cusub uu dhacayo maalintay 2 tahay bisha 1aad maalintay 2 tahay afwan 2020 sanadka cusub uu dhacayaa meeshaan dadka qaar waxay gelinayaan arkaysaa si in dhala'aan ah yacni inay xilligay asxaab hadda barnaamijka maadaama uu cusub yahay dad haddana waxay soo celinayaan xilligay dhasheen xilliga yacni mar walba waa inaad akhrisaa waxa qoraalka ku korqoran halkan adigu waxaa laga rabaa passport expiration date xilliga uu dhacaya bisaa laga rabaa baasaboorkaaga okay bisha 1aad labadeedaan iri sanadka 2020 waa 3 bilood kadib yacni ladmi si ay u ogaadaan asxaabta inay xareyn karaan haddii hadda baasaboorkooda uu dhacayo xilli dhow okay waddanka baasaboorkaas authority-ga yacni issue-ga macnaha abuuray baasaboorka iska leh waddanka baasaboorka laga leeyahay okay soomaaliya maadaama hadda xogteena soomaaliya aan ku wadno soomaaliya aan doorano baasaboor waddan kale haddaa haysato ood ku xareynayso waa isagaas waa sheegan kartaa yacni waddankaasaa ku qori baasaboorka xogta baasaboorka waddanka laga leeyahay marka meeshaan exception baasaboort aa la lahaa waa qodob kale isagana oo sanadkan cusub haddii hadda meeshaan aan doorto oo aan meeshaan jig siiyo xogtaano dhan way titirmaysaa sababtoo ah baasaboor meeshaan haddaad doorato waxay ka dhigan tahay baasaboor malihi marka dad yaroo ayaga kasoo reebeynaa jirto laakiin qof walba baasaboorkan waa laga rabaa laakiinse meeshaanaad dooranaysaa waxaa leedahay haddaad qaxooti meel fog ku tahay oo aadan waddankaagii ahayn oo meel stateless dadkii u yaqaanaan waa dadka qaxootiga ama UN-ka ay gacanta ku hayaan meelo kale si ugu nool xaalado adag ku jiro dadkaasoo dhan yacni waxoogaa exceptionali ka dhigeen marka qofku wuxuu dhihi karaa lagaama baahnaa lagu yihi haddii stateless aad tahay haddii waddankaaga xaalad under control uu ku jiro oo xaalad yacni deg dega ama meel officebo si laga office laga abuuri karo amaba laga samayn karo baasaboorbo aysan suurtagalayn inaad waddankaaga ka dhexasho ama waddankaaga qalalaaso uu ka jiro sidoo kale baasaboor haddii aadan heli karin oo yacni dad gaar ah ay ugu talagaleen oo haddii aad tahay asylum seeker waxay u yaqaanaan oo magangelida dadka raadsanaayo kale waddankooda kasoo cararay oo xafiis dowladeed ama safaarad xataa haddii tagaan laga yaabo in la xiro ama la qabto waxyaaba noocaas adi dad exception ah oo xaaladaha yacni aada u adag ku jira bas ay kasoo reebeen dadkaana marka dadko yacni dadkaana dad koobanay noqon doonaan oo dadko dhan ma wada noqon karaan dad stateless ah dad aan heli karin baasaboor yacni qof walba waddan uu ku abtirsadaa marka dad aan ognahay dad waxaa jiro ayagoo saan ay tahay baasaboor aan haysana balse xogtaan dooran doono balse meeshaan hoose ayaa ayaga waxay ku qoreen nimanku wax walba waa fahansan yihiin in cid iska doorata aan la waayeynina waa ogyihiin waxay ku dhaheen marka waa inaad dhihi kartaa meeshaan qiraal waaye i understand that if yacni haddii dib dambe laga go'aamiyo aniga inaan ka mid ahayn dadkan exceptionka baasaboorka dadkan exceptionka ah oo baasaboorka aan ahay dadka baasaboorka looga baahnaa i may be disqualified from diversity visa program yacni tusaale waad guulaysatoo kale haddii markaad guulaysato safaaradda aad tagtay ninka consularka ama yani qusuulka meesha fadhiya oo meesha jooga haddii uu arko inaadan ahayn dadka exceptionka ah oo baahida gaarka qabay baasaboorka laga reebay oo baasaboor aad heli kartay xilliga xareynaysay si automatica disqualified aad tahay waaba lagu diidayaaba barnaamijka inaad hore usii wadato kama sii qayb yani waxaan ka wadaa fiisana laguma ogolaanayo waad iska guulaysatay wax macnana maadan soo kordhin marka qaybtan dambey ku qaydeen yani ku xireen hadalkaana kusoo xireen waxay yidhaahdeen haddii dib dambe lagu ogaado laga go'aamiyo inaan anigu ka mid ahayn dadkaas exceptionka ama baahiyahaas gaarka ee qabo oo baasaboorka heli waaye lana ogaado inaan baasaboor heli karo oo dadka laga rabay aan ahaa waxaan aqbali karaa in disqualify lagu sameeyo marka hadhow xogtaanaaba ka hortaallabo ma arkin iyo waan iska doortay ma lagaa yeelay marka si guud adi hadda baasaboor soo gelisay xogtaan kuma qusayso iska ilow isaga tag wax adi shaqo a ku leedahay maaha ka soco yacni ha dooranin waayo adiga baasaboorab soo gelisabo qof waxaa tahay xogtiiso dhanba heli karo baasaboor okay qaybta sawirka aan imaano sawirka ma rabo inaan ku laabto sida loo habeeyey waxaas video horaa jiray qaybta descriptionkana waan soo dhigi doonaa channelkan wuu ku jiraa marka sida sawirka loo hagaajiyo kale okay sawirkoo kale aan soo doorto marka simbali sawirka meelu igu diyaarsanaa sawirka waa inuu kuu diyaarsan yahay sawirka waa karaa marka kanaan soo jaray awel kan aan jaray baan rabaa inaan soo geliyo open waa kana already sawirka waa ii soo galay waa laga aqbalay sawirka cabirkiisana waa ii saxnaa awel aan saxay sawirka hadduusan kuu saxnayn makaa yeelaayo halkaasna waxaa uga soo gudbaynaa qaybta photograph-ka okay meeshaa imow marka
meesha mailin address alla waa meesha hadda aad ku nooshahay oo mailin address kaaga ah. Tusaale, adoo Soomaali waxay ku noolan kartaa Kenya, waxay ku noolan kartaa India, Pakistan, Ethiopia, yani meesha aragto aad ku nooshahay. Marka inkeer mail walba horta option aan waa sidii kartaa mailin address kaana sidii soo macno weyn ma sameeyo, waan la isaga qoraa ma ogiye cid hadda boost ahaan mail wax kugu soo aadinaysana male jawaabta qofka asaga raadsanaya. Okay, inkeer option kaan yani inkeer tan oo optional waa sidii tagayna wax nu xuro male oo yani qofka cid uu la nool yahay waxyaabo noocaas ay inta badan ka hadlayaan muhiimna ma aha. Adi marka line 1 kaan oo kale aan gelino, tusaale aniga Muqdisho kale degmada Hodan oo kale aan ka soo qaado degmada Hodan maadaama ree Hodan degmada aan ahaa, maadaama degmada aan ku noolahay, aan iraahdo yani waxaa jiro wadooyinka waaweyn oo kuu dhow baa iska qoranaysa, muhiim ma aha, waxaan waa un inaa buuxisa oon qaybtan bas. Tusaale aan iraahdo hadda Hodan oo kale waxaa ugu waaweyn labadan wado waxaa mara midkan sodonka iyo midka wadadan kaleta ee wadnaha. Aan iraahdo marka Third Street aan iraahdo, kadib tan waa optional waa isaga tagi kartaa. Address line 2 gaano kale waa isaga tagi kartaa, asagana waa optional base aan ku qoro. Marka aan isaga qoro okay, degmada Hodan oo kale aan ku qoraa macnaha. Marka Hodan district aan ari jidka sodonka degmada Hodan, jidka sodonka sidoo kale meesha wadada mar walba kuu dhow degmada meel walba rabto joog, hadaa rabto yani meel kale ku noolo wadan kale ku noolo wadankaas aad ku nooshahay wadada kuu dhow, Hargeysa hadaa joogto, Burca hadaa joogto, ayadana sidoo kaleto magaalooyinkaas waaweyn oo kale wadooyinkooda qorisaa, Kenya hadaad ku nooshahay wadada Nairobi aad joogto magaaladaas wadooyinka kugu dhow, waxa yani muhiimadu waa inaad qaybtan ka gudubtaa, muhiimna maaha. Okay, waxaan idhi hadda wadada sodonka degmada Hodan, magaaladana waa Muqdisho capital yani city aan qaadanaya. Okay, magaalada Muqdisho gobolka, meeshaan province, district, county waxaan dhan state waa isku gobolkun baa laga wadaa. Banaadir aan geliyay marka intaan hadda waan soo buuxiyay, waxaan idhi wadada sodonka degmada Hodan Muqdisho Banaadir. Okay, postal code la lahaa meeshaan anagana ma qusayso inta badan mana lihin, zip code waxa la lahaa iyaga isticmaala Mareykanka, mana jirta hadda cid post office wax kuu soo dhigaysa, oo barnaamijkan sidiisa online baa loo bedelay, awal uu post ahaan wax loo soo dhigi jiray. Hadda marka inaad qorto dadka qaar laba shan laba yani waxba iska yarageliyaan furaha dalka, laakiin muhiim ma aha, waxaas oo dhan haddaad gelisana kaama diidaayo oo iska qaadanaya, laakiin waxaa iska doortaa no post code yani postal code maba jiro eriyadeeda. Marka taas hadda ka gudubto meeshaan waxay noqonaysaa inactive, waana ka socon kartaa. Okay, halkaana kusoo horay wadanka aad ku nooshahay yani wadanka maanta yani waxaan ka wadaa street kani waxaan aad soo gelisay wadankee oo halkee joogtaa macnaha wadankee ku taala magaaladaani gobolka aad soo gelisay wadanka Soomaaliya. Hadda maadaama magaalada Muqdisho gobolka Banaadir aan iray Soomaaliya waa, hadaad meel kale joogto gobolka macnaha wadanka aad joogtaa sheegaysaa, Nairobi kale hadaad joogto street kunka geliso waxaa leedahay waxaan joogaa yani saas street yani 12 street waxaa rabta gali wadanka maanta aad ku nooshahay. Marka xaggee joogtaa oo haddii barnaamijkan aad hesho aad rabtaa inaad yani tusaale safaaradda iyada ahi ayaga toos kugu soo qorayaan, waana iska bedeli kartaa qofka juiska asagaa leh wadanka uu rabo tegi karaa, dunida uu safri karaa, mar walba meesha aad tagtaa joos uu leedahay inaad barnaamijkaa ka sii wadato, ma aha meesha ka xareysa leh inaad taagnaato. Wado Soomaaliya ka xareeya waxaa aadi kartaa ruushka, marka haddii aad heshana processkaaga waxaa dhigi kartaa safaaraddan hal iigu soo bedelo. Okay, marka meeshaan oo kale aan telefoon number oo kale taa iska jiro oo aan gelinaynaa. Okay, let me mid kale to telefoonkayga aan muhiim optional waaye kan lagama rabo, optional waaye lagama rabo. Marka aan iraahdo wax walba sambalaa isticmaalayaan kastoo telefoon samnada aan geliyay, marka kaasna aniga isticmaala dabcan. Marka waxaan iska isticmaalaynaa sambal wada ah, marka waa optional, muhiim maaha telefoonka laftiisa inaad geliso, balse emailka oo kale waa muhiim. Okay, emailka oo kale waa iska muhiim, waayo dadka magacyadu waa iska ekaan karaan, waxyaabo dadka inta badan lagu kala sooco waxaa ka mid a emailka iyo xogtaadii yani si unique ay kugu ahaato oo hadhowna ayagaaba ku dhahayo meeshan qoraalka hoose hadaad fiiriso. Node aa lagu yiri emailkan waxaan u isticmaali doonaa inaan kugu soo siino additional information yani xogo dheeraada haddii aan ku doorano select aan noqoto.
ايميل كان اديك وخلو كل وكا سعيد هدي هذه لو كونفيرميشن كاغا نمبر كا دوان كتسي دونو اسغنا كو سو علين كرتا اوكي وحا سو دمرك ايميل كو مهم ايميل صح او اديك الهدو استعمالش انا غشتو هدي هدي ايميل ادن لهين هدو وا دوران كرتا وا يعني وانا وحان كودا مركي لو دورت ايميل عسوا اسك سميسن كرتا فورم دم باجر لو بوخينايو لكن مرو بايميل اديك الهدها مهم اوكي قيبتان مركا ايمانو قيبتان وا وخبرشدي دوكسي سره معناها دوكسي هوسه يعني برايمري دوكسي هوسه دحان كودا دوكسي دحا اول جيدا طبعا برايمري او دوكسي دحا شهاده ان كقاتاي برايمري اونلي هيستا هاي سكول نو ديجري يعني ارضاد امتحان كو دنباي غشي لك ولي شهاده ان غانت كو دغان ام امتحان كو دنباي لا انات غليسو او فورم 4 اتاي او ولي ادن قادن شهاده هاي سكول ديجري ان دوكسي سره دمهيساي او دوكسي سره شهاده كايساتو فاكيشنال سكول waxaa loo yaqaan iskoolada xirfadaha lagu bartaan ka heysta ina dhahdo university sidoo kale ina shahaado jaa ina yani koorsooyin jaacad qaadatay hal bil ay ahaan kartaa ina jaacad dhiganeysay semester ina qaadatay sanad ina jaacad soo waday ina semester 7 tahay haddii wali jaacad dhameeyeen oo imtixaanka u dambeeyay aadan gelin waxa sameeyneysa ama shahaado aadan qaadan buu waxa sameeyneysa ina dhahdo some university course okay university degree qofka shahaado jaacadeed qaatay qofka master ka koorsooyin ka qaatay laakiin wali uusan u dhamaanin qofka master degree haysta oo dhameeyay qofka doctorate waxay dhahan ama yani phd oo kale qofka koorsooyin ka qaatay wali aan dhameen qofka doctorate yani doctorate ama phd qaatay saas isu daba yaalayaan marka waa qof wada iyo qof dhameeyay qof wada iyo qof dhameeyay marka midaan oo primary ayada inta badan waa iska magacaane ugu jirtaa moogay ugu yaraan qofku waa inuu high school certificate haystaa hatta high school no degree hadaa doorato selection ku kugu dhici laakiin marka safarada tagto kale waa lagu dooran waxaan dhahay hadaa doorato mid kamid waa lagu dooran oo dadka yani selection ku ala simantay waxbarasho kuma fiiriyaan waxaan computer soo xulay dadka balse marka qofka safarada tago xaq u maray yani markii ugu horeysay waxa la weydiinay waxa way qualifications kaaga maxaa aqoon leedahay high school aan wataa shahaada jaamacad aan wataa waa tan aho yani intaan baadii laga way sidan hore idin kugu soo sheegay waxa laga rabaa 2 years of experience aqoon dhan yani waxbarasho dhan isku madalinaysid waxa leedahay labadan sano khibrada shaqaan leeyahay okay intaas kaaga filan idana taana waa muhiim marka midda rata iska dooran karta let me aan iska doortaa aniga hadda university degree oo kale high school aad dooran karta yani hadii jaamacad aad wadan waxaad dooran kartaa some university course jaacada koorsooyin aan qaatay wali ima dhamaan hadii shahaado dugsi sare aad haysato dugsi sare yani waxaan ka wadaa dugsi sare aad dooranay degree hadaad qaadatay no degree gan iskoolka wali haduu qabi ku yahay oo laakiin markii interview gaaga ka hor aad shahaado heli doonto aad ogtahay baa la doortaa kaliya hadii already gacanta ku dhigtay shahaadadana degree mar walba waxaa la rabaa you have achieved as of today today yani wax maanta gacanta ku haysa ayaga kaala hadlayaan sanadka diban qaadan doona waxaas waxba ka hadlin maanta waxa haysato dooro hadii jaacad aad wado oo ku dhamaarato bil kadib waxaad dooranaysaa some university course hadii iskuul kuli shahaado aad ka qaadan no degree wali shahaado ima soo gaaray laakiin waa heli doona ay ka dhigantay waxbarashadan hadda inta aad ka dooratayna saameyn kuma la doorashada guud oo waa idin sheegay oo waxa weeye yani computer aad dadku xuli doona laakiin safaaraday dadku ku sugaayaan hadii aadan qualification ama laba sano shaqo ama aqoontaas aadan lahaysan marka university degree aan iska doortay aniga hadda university degree okay meeshaan oo kale waa yani qofka inuu guursaday iyo marital status ay dhahan waa yani aan maariyo oo kale waa sida caadiga qofka ma guursanin hadii aad guursatay laakiin xaaskaaga aysan america joogin ama qof mareykanka jooga aadan wada xaaska aysan ku ahayn tanayna doortaan dadka caadiga tanaa la doortaa qofka soomaaliga markuu xareynayo looga baahanyay maadaama ay isqabaan labada qof midkoodna uusan mareykanka joogin mareykankana uusan si sharci ku deganayn okay tan waxay gaar u tahay dadka inta jooga laakiin xaasaskooda ama gabdhaha inta jooga oo nimankooda ay jiraan xagga ay degan yihiin ama citizenship uu yahay ama sharci ku degan yahay marka tan haddaad doorato sawirka waa laga rabaa qofka xaaska ah oo waa soo gelinaysaa hadday caruur isu joogtaan sidoo kale wax xogtooda dhan waa laga rabaa laakiin tan haddaad wada joogtaan haddii aad isqabtaan ninkaagana mareykanka u jira ama qofka xaaska gabadha ku ay mareykanka jirto sawirkeeda waxeeda lagaa marwa already ayada xaggay jirtaabo marka kuwaan oo kale waa dadka kala tegay dadka widowga ah amaba laga dhintay carmalka ay dhahaan dadka sidii sharci ku kala togo maxkamaddu ay kala saartay marka hadda simple anaga aan iska dhahno unmarried aan doorano unmarried haddaad married dhahdo ilman ay kuu joogaan married haddaad dhahdo oo ilman ay kuu joogaan meeshaana married dooranaysaa inta ilmaha lambarkooda gelinaysaa hadhowna form kale lagu furi doonaa xaaskii iyo caruurtiiba aad gelinaysaa daatada marka hadda ani unmarried aan doortay meeshaan ilmahana waxaan gelinayaa zero okay zero aan geliyey maadaama hadda wax ilma ah maadaama qofka unmarried baad qofka yahay maxaa ilma u joogayaan boort unmarried aan yani continue inkastoo ayaga
sharciyo kala yaqaanaan dadka ayagoo isguursanayn, haddana si ilma u dhala. Marka xaasha illah, anagu waxaas ma qabno. Marka qofka hadduuba unmarried yahay waa 0 ilmaha. Okay, marka continue aan leeyahay, continue aan click sii siinayaa, waxaan rabaa processka inaan sii wado oo daaqadda labaad la igeeyo. Asif, aad ugu xumahay. Yacni dad badanaa ku jiro systemka, marka xogtii oo dhan wuu tiray, waxaa laga yaabaa inuu aad jaam u yahay. Asxaabtahay, xoogaa waa yar istaajiye videoga si uu muuqaalku idin kugu dheeraanin. Dib aan usoo geliyay wixii oo dhan, maadaama systemka xoogaa error uu sheegay dad badan ay ku jiraan maalmihii ugu horreysay uu yahay. Okay, marka waan soo wada geliyay mar kale daatadii intii aad ila arkaysay inaan soo geliyay. Marka ugu dambeysa meeshii aan joogna ay ahayd continue aan sii dhahno. Marka continue markaas sii dhahdo, waa kana sidaan u kuu keenayaa. Wuxuu dhahay at least one data validator error. Marka waxaa laga yaabaa meel yar inaan qalday. Xoga loo baahna haddii aad ka tagto kaa yeeli maayo. Waa kana hadda waxaan ka tegay baasboorka waddanka laga leeyahay. Okay, marka waddanka baasboorka dalkayga Soomaaliya. Marka waa kaasa. Marka inti kale waa okay, waaye fotodeyda photographic waa kana successful uploaded. Markuu saano kale error kaaga soo dhaafo, fotada already way ku jirtaa, haddaa rabtana waa ku soo celin kartaa. Marka line streetski wixii dhan waa soo qoray, waa kana waa soo gelgeliyay. Teddy Street, degmada Hodan, yani Muqdisho, Banaadir, posta code melihii aan dhahay, waxaas oo dhan yani hal mar uu ka habina. Marka mar walba wax walba option la qasab maahayna laguma qabsana. Tan oo kale aan ka tegay laguma qabsana, waa arkayseen. Marka already aan sii dhaho, marka haddana continue aan sii dhaho, maadaama meeshii uu igu qabtaday aan soo saxay, continue aan sii idhaahdo. Waa kana marka party 1 information keeda la isoo daabacay, oo ani maadaama single aan ku qoray party 2 la ima keenin. Hadda laakiin married ku qorto party 2 lagu gudbinayaa, xaaska iyo information keeda gelinaysaa, ilmaha haddii kuu joogaan ilmihii information keeda gelinaysaa. Marka laakiin ani party 1 ay ku egta meeshaan, waxa yar waxaa ku jiro. Haddii aad rabto inaad qaybta dambe ku laabato party 1, wax kaa qaldameen su'aal xogtaana kalaad akhriso, waa lagu soo bandhigay. Waata saana u fiirisay, waa kana Abdixamiid Maxamed Yuusuf, xogtu waa akhrisay meel a bisha dhalatay Muqdisho Soomaaliya. Xogtii aad soo qorto dhana hal mar inta lagugu tusaaya. Okay, passport information ka magacii hoos taxan, waa kana passport numberkii, xilliga passportka uu dhacaayo, waddanka passportka laga leeyahay, iyo yani adreesyadaadi. Okay, waa kana wadada soddonka, Hodan District, Muqdisho, Banaadir, Soomaaliya, post codena malihii aad tiri. Okay, country waddanka maanta aad joog, waddanka yani streetskaas meeshaas adreeskaas wuxuu waa Soomaaliya tiri. Countryga aad ku nooshahay maantana waa Soomaaliya. Telephone number, email university emailkaagana waa kan intuu ka soo muuqan doonaa. Xogtii ku qoran university degree, datada oo dhan waa tara. Marka unmarried inaad tahay, 0 ilmaha inay yihiin. Okay, qalada ku aragtay marka meeshaan, qalad markaa ku aragtay party 1 inaad ku laabato, si aad u rabto wuxuu ku leeyahay taaban uu ku leeyahay back button, badhankaana isticmaalin ee kan isticmaal go back part 1. Xogtii ku qoran sideed ugu tagaysaa. Marka waa kaasa xogtaada. Marka saana marka u hubisa kadib oo si fiican ugu qancad submit leeda badhanka, mar walba taabata xogtaada way dirmaysaa barnaamijkina, saasa oo qayb qaadata. Aan iraahda marka submit aan diro, marka waa kana already hadda waa xareystay lottery. Qofkan saan hadduuba aad aragto lotteriga waa xareysatay, xogtaadi waa la helay. Waa kana DV21 submission confirmation entry received, waa la helay daatadaadi xilliga aad xareysay. Waxaas marka intaana muhiime, intaan waa muhiim, waa waxa jawaabta lagu raadin doono. Sanadka aad dhalatay iyo confirmation codekan iyo magaca ugu dambeeya awooga ayaa hadhow xogta lagu raadin doonaa. Waana muhiim inaad warqadan sawir ka qaadato, mobile ku sawiro, screenshot ka qaado, ama haddii kale highlight inta wada saartid print gareyso, warqad ahaan u daabaco meel dhigo, mobile ku sawiro, meel walbood ku kaydin karto. Waa la rabaa sawirkan ugu fiicanna ka qaado, waayo waxaa laga yaba haddii gacana ku qoraa dhahdo kuwaan oo kale xarfa isu eega kaan karaa jiro inay wax aad ku wareerto. Marka daatadan waa muhiim intaadan xirin inaad kayd ka qaadato, record aad geliso, ayagaana ku dhahayabo please, yani waxaa lagu dhahay print page kan daabaco ama meel kaloo record ka samayso oo meel ku kayto confirmation numberka intaadan xirin daaqadan ka hor window-ga, yani page kan intaadan xirin
يعني وقت كان دون تالو ده إن النمبر كا قديم وهي شو هدي أثرتو أدي جوان مارتي أما دابعنين أما ريكورد أنك سميسن جست موبايل كا كسوري كرتا ميلا كسيف غريسن كرتا أما برينت هان كمبيوتر كلفت كيسو عليه برينت سكرين صور كا غاضو تاو إسلاك غرنا هاد اللوتري وحرني مركب مهم مهم وجوية هاي إن جوابتها أنا جه هذا عن هيل دوانو مهم مهم وجوية هاي بيج كاس دابع عشرين سنة كتوسع مركب بيج كاس دابع عشرين سوحي مهم كوجوية هاي إسلو ويب سايت كهذا عن سوقلو developer.state.gov هذا هو مركب لجارب بيش الشنات إن شاء الله مركب لجارب بيش الشنات أي واحد يعدون تو إن ويب سايت كهذا مركب لسانه وكلته والله ده جوابتي دتك حريستي ولا شيء مركب قفل بحول الصباح حياة بيج كانوا قطاب عنا يقول الصباح دونا كانوا معنا حكتان وكرات دونا نتيجيس مجرد عيد إيميل كوسو دريسو عيد أديس جونا كولسو هاليس تن كليا نتيجة كرات سنكرتا أوكي مركا أنا أرجع مركا هذا أنت عن كحري بيجين أنت يا عري وما بهني مركا already وحابه نتيجة إنه هو بمية مركا لجارو هذا أنت وعكو قرن حلا هو بين كراندات كهذا حريناي وحكيري أنت نتيجان يعني دت كان وعي وعي نتيجة هلي دونان ميشن تي دلوقتي لاتن مركا لجارو أي هلي دونان نتيجة هذا already دت كان وادت كي لو دكوني أنت حري سديد طبعا كمية هذا قدام بيس جواب تهلي أو أي فرسان يعني مي دي لسوء دافعي جوابه ده هلين دي في لوضو كون لاتن كالا دهائي واسنت كاد صوت عددك بروسيس كودو سعون دونو مركا وحينا حريان بشي انت أكتوبر تهوري أكتوبر تلوضو كون يزيدي طبان كاي حريان مركا ايغا نتيجو دواتسا مركا انو حاوبا هنا انا جوابت فيري انت هال استعمالا سي جوابت هاد اوراس مركا مي لقارو اضو اديك سنة يانكو يري confirmation انت هنا استعمالا دونتا كانا كو كا مقع ووي يو سندك اوكي ان كنتوس مركا هاد دبا وكان ويب سايت كون سوغلي هادو بيجين انتريغان مش واك بخي دونتا مادام برنامج كان هال بلي او فرنان دونا نوفمبر شنتيد وخي كدنبيس بيش كويت هاد سو سوت وكبخي دونا مش اوكي ان فيري مركا ستاتس تشيك وخا لو يقان مش تشيك ستاتس وخا لو يقان قفكا سي او هوبي نتيجديس وكان ويلكم سو دواليري نتيجاداد وا هوبين كرتا مركا هاد ميشن دي في 2020 ددكان بس هوبين كرو هادو 21 كا مركا يي نكون دونتا مركا ميشن تيدا لا غارو كونتينيو ايا سي ليداهي مركا لا غارو خيلغاس وحلقاس بس مركي لقاره هذا الجواب ما أركي كرتيد ماشان سأرتان لو دكوني لاتنك بس هكو قران ودد كان هدو وليلو ومفاسحين مادام ودد كان هدو يحارين ايان مركي لقاره حلقاس اي ايغان confirmation كود قلين دونان مركا كان او اح confirmation نمبر كاغا ايا انت سو قادد او حاكو قوري دونتا هل كانت قوري دونتا ماشان ايكو قران تاي confirmation number هل كانت قلين دونتا اما مركا ايضا باستي كود اما سيكال اقر اوكي waxa kale oo ku soo haray hadana marka xigta waxa soo qaadi doonta family yani last family name magaca awowa soo qaadi doonta isagana halkaana gelin doonta halkaana asna ku qori doonta okay waa isla garan hoos u soo dag marka la confirmation number ka ku laaban doonta hadana waxa soo qaadan doonta sanadkii aad dhalatay meelka ku soo laabanaysa ama marka ayda way ku horta laab warqad ay ku qoran doonta meel kale ay ku qoran tahay sanadkii inta gelinaysa hadana sanadka ku qoreysa then hoos u sii dagaysa halkaan aad galaysa marka waxaan authentication code la mar walba ku weydiinaya saasad u galinaysa submit aad leedahay submit marka aad hadal laba midkooda ku soo bixi doono warqad dheer oo cad oo information badan uu ku qoran yahay magacaaga saddexan street card aan soo qornay wadooyinkii wixii dhan ay ku qoran yihiin ayaa ku soo bixi doono oo lagu dhigi doono you have been randomly selected waa lagu doortay ma ahay waxa ku soo bixi doono warqad iska caadi ah oo xog isku dhaxyacsan ay ku qoran tahay oo ah markaan fiirinay information kaagi based on your information yani intrigaagi lama aqbalin not selected you have been not selected aku soo bixi doonto marka you has been not selected marka labadaas natiijadooda marka waxa soo dhan waxaad heli doonta bisha shanaad markii la gaaro insha Allah inta ka horaysa cid ogaan karta mala kaliya iska xareeya kana record ka sameysta oo meel dhigta ku keydsada warqadan meel fiican marka asxaabteeda qaaliga ah markale aada u mahadsantihiin waxaan rajaynayaa wax badan inaan si kala faa'iideysan doono insha Allah haduu ee biiraahdo inagoo muddo isla sii joogi doono video badan oo kalena aan rajaynayo inaan wadaagno aan isla sameyno okay waxa kale to aan rabaa marka information kiga yani meelaha qofka hadii cidii su'aal u baahan igala soo xiriir karto Facebook kayga waa ka samagacsa ay ugu qoran Instagram kayga email kayga gaarka telefoon number kaana waa ka sa wixii su'aal ah
oo aad qabtaan si gaara waa ii soo weydiin kartaan. Qaybta hoose ee commentiga waa ku reebi kartaan. Waxaa jira video horo foto iyo fotada iyo sawirka qaabka loo hagaajinayo ka hadlayay, descriptionka asna soo dhigi doonaa. Aada u mahadsan tihiin mar kale iyo mar kale videoga saa u daawateen. Waad kaga mahadcelinayaa. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono waa saaxiibkiin Cabdirasaaq, inshaallah idinkaga tagaa sidaad ii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.